wasiirka cadaaladda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo wasiirada cadaaladda ee dowlad goboleedyada ayaa magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee ka hortagga ama joojinta musuqmaasuqa. Warkani waxaa magaalada Garoowe ka soo diray wariyahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud. Munaasabadan lagu maamuusay maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxaa ka soo qayb galay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirada cadaaladda ee maamulada dalka, hay'adda siinta maamul wanaag iyo ka hortagista musuqmaasuqa Puntland, baaxadda bulshada rayidka ah, oday dhaqameed, culimo awdiin iyo mar sharaf kale, wuxuuna ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa la dagaalanka iyo suulinta musuqmaasuqa. Agaasimaha hay'adda siinta maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Puntland, Cabdiraxmaan Guureeye Karshe, waxa uu ku baaqay in si wada jir ah loola dagaalamo dabargoynta musuqmaasuqa dalka ka jira. Haddii loo wada istaago oo caqligeenna iyo cududdeenna iyo fikirkeenna iyadoo aan wax lagu kharibayn wax lagu saxayo wax badan baan qaban karnaa, iyadoo la ilaalinayo xaaladda lagu jiro oo aynan qaab laabla ka ah ku wajahayna qaab dulqaad iyo sabr leh oo hufan oo wanaagsan. Suldaan Saciid Maxamed Garaase oo ka mid ah baaxadda dhaqanka Soomaaliyeed waxa uu ku taliyay in si looga baxo musuqmaasuqa ka jira dalka in dumarka xilalka loo dhiibo, gaar ahaan xarumaha dhaqaalaha uu ku jiro. War gabdhaha waxu dhiiba iyaga xishooda male corruption male jeebka weyn oo Soomaalidana male waxa yare qaataan baaqiya. Jeebka ragga oo aan muxsanin oo meel walba gaar ka dhisaya London iyo Maraykan iyo Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Nairobi male gabdho. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo munaasabadani hadal dheer ka soo jeediyay waxa uu si cad u sheegay in ay cadaaladdu buddig u tahay la dagaalanka musuqa, dowlad wanaaga, iyo Soomaaliya oo nidaamkeedii dowliga ahi uu saldhigo. Run ahaantii markii la fiiriyo musuqmaasuq wuxuu imaan karaa haddii la waayo cadaalad iyo sinaan. Waxaan aaminsanahay cadaalad iyo sinaan haddii la helo musuqmaasuq gudihiisa inuu yaallo. Maadaama saas tahay, wasaaradaha cadaaladda ee dowlad goboleed iyo wasaaradda cadaaladda federaalka waxaan ku hoolanahay inaan wacyigelin buuxda aan horta marka hore ummadda Soomaaliyeed u jeedino in fartiinta ah cadaalad haddii la helin nabad lama heli karo, cadaalad haddii la helin nidaam siyaasadeed deggan lama heli karo, cadaalad haddii la helin nidaam dhaqaale deggan lagu shaqayn karo lama heli karo. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.